socday oo ku aadanaa shirka gobolka shabeellaha hoose ay ka soo qayb galeen degmooyinka oo dhan oo ku qabsoomay caasimadda dowlad goboleedka koonfur galbeed baraabe ayaa maxay ahayd ay doorkiisana lahaayeen inuu shirkan dhaco guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha muhiimadda uu shirkan uu ahaa howlaha la xiriira stabilizationka iyo horumarinta in looga hadlo haddii si gaara aan baahiyaha la xiriira ama waxyaabaha wax ka qabadka u baahan sanadkan 2023 aan u xuso maadaama ay dowladnimada ku salaysan tahay ama ay ku fadhiso waxyaabaha loo yaqaan infrastructureka ama dhismooyinka uu helo maamulka ama maxay ahayd qaybaha shaqaynaya inay helaan meelo ay ku shaqeeyaan. Muhiimadda ujeedka guddoomiyaasha degmooyinka wixii u qabsoomay shirkii hore waxay aga qabsoomay iyo hadda waxay ka dhimaan sanadka cusub. Marka si qurux badan uu soo dhammaaday, runtii waxaan u mahadcelinayaa number one guddoomiyaha degmada Baraabe oo runtii si qurux badan u soo dhaweeyay tiimkiisa iyo asxaabtiisa guddoomiyaasha degmooyinka oo dhiggiisa ah iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda oo si qurux badan u soo dhaweeyay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay lena adiga iyo shacabkaaga. Tan kalena waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si qaas ah guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose Ibraahim Aad Cali Najax oo runtii mar walba u heelan una taagan isku xirka gobolka shabeellaha hoose dhan walba hadday naqan lahayd arrimaha bulshada iyo hadday naqan lahayd wax walba oo u taagan oo kuna xiran maamulkiisa degmooyinka iyo shirkan. Sidaan horay u sheegnayba, waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo maamulka gobolka uu soo agaasimayo in degmooyinka guddoomiyaashooda ay hal meel isugu yimaadaan, taasoo ay goobjoog ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha si lasaga wareysto qorshaha siyaasadeed sanadkaas bilaabanayo, bulshada loo qabanayo, iyo kii lasoo dhaafay, wixii soo qabsoomay, guulaystay, iyo wixii aan awoodi kari weynay ee la rabo in sanadka kale la fuliyo haddii Alla idmo. Si guud ahaana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka oo runtii shaqo adag ka haya degmooyinka, guulo waaweynna ka gaaray inay dadkooda isku hayaan, nabad ku wada noolaadaan, adeegyada bulshadana ay runtii la gaarsiiyo, rajada dowladdana mar walbaba ay halkeeda ka sii wadaan, iyagoo aan ogahay in duruufo adag runtii ay ku shaqaynayaan si guud ahaana. Laakiin maadaama waajib dowladeed uuna saaran yahay oo runtii mas-uuliyaddan Ilaahay noo dhiibay, bacdu dalika aan ku matalayno shacabkeenii oo uu nagu soo aaminay madaxweyneheenii dowlad goboleed koonfur galbeed mudan Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dhammaan shacabweyneheenii dhammaantoodba ay runtii nagu soo aamineen. Waxaa la rabaa in aan u dhabar adeegno oo aan u shaqeyno oo aan ka daalin inta karaankeenu Ilaahay naga waafajiyay, in dadkeena aan u adeegno baahida ay qabaanna wixii laga qaban karo in laga qabto. Intaas markaan ka gudbo, shirkan muhiimadda kale uu lahaa waxay ahayd, waxaa jiro dalka si guud ahaana howlgalo ayaa ka socda. Howlgalladu waad ka horeysaan deegaan deegaan ayuu ku bilowday, kadibna gobol gobol ayuu isku bedelay, kadibna state state ayuu hadda joogaa waqtigan hadda la maray. Howlgal insha allahu tacaala aan rajaynayno inuu mar dhow ka bilowdo si guud ahaana koonfur galbeed, oo uu hormuud noogu yahay madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudan Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen oo loogu magac daray gobonimo ayaa ka bilaaban doona si guud ahaana gobolkan. Annaga hadda aan wakiil kugu nahay dowladda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel
سدح يتبان جي بي إيبر أو أي لسعطو لح بقولو دقيقو إلاو بقولو فرين قرالي ذا سيدو كلام عامل كوشوبو طبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعطو كون إلاو بقولو دقيقو إيو سدح بقول فرين قرالي كوشوبو لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعطو لباكون إي أفر بقول أو دقيقو إيو سدح بقول SMS سيدو كلام عامل كوشوبو كونتن دولار أو هل بقول يو كونتن جي بي أو أي لسعطو لح كون أو دقيقو إيو سدح بقول SMS أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفر جيس شركة ده إزغارسين تسومتل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو